بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكو سلامة أرتا دو إلهي النفط نوغار سيو سيد لغياس آيو بريتولو ورمضان ورسون كيانو بلابان آيو ورقور طور إلهي سون كسيق وروح بدن نوغار سيو ومد إسلام كي كفا إذي ستان الله نقرديو ما أنت مرك موضوع يروكو بنا وحان ربا إن دنبيغ وحويها آن فهنو مرك إن دنبيغ فهنني دنبيغ نقردي عمايو waladan gaaladan iyo waxaan xeerka adduunka iyo riwaayadaha quraan in quraan iyo waxba ka fiirin markay dambiga macneynayaan waxa yiraadaan dambi waxa waaye wixii sameyn lagu yiraahdan sameyn iyo waxaan ha sameyn lagu yiraahd sameeyso marka waa sheeko iska falsafada dunyadeed inaga muslim hadaan nahay quraan aan haysanaa ahadiis aan haysanaa oo na fahansiyeen dambi waa maxay dambi ka hortag waa maxay dambi ka dabatag waa maxay dambi soo kaaga dhacaas uu kaaga dhaceen ayadoo aayada quraan oo boqolaal kun oo aayada iyaan haysanaan ku akhri karnaa laakiin maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed horto dambiyada ugu badan ee hadda naga dhaco wiliiba xilliyadan ugu dambeeyay waa dambiye siyaasi ah oo laba nool siyaasiin isay sataad YouTube-yada meesha ka arkayda afka furan ee qarar xaba jeegayda mid qabiilad uu naga dhacaayo qabiil mid yacni marka dambiyadeen dhan wuxuu ku aadan yahay wax oo saddexeeya oo arrin kale oo adiga ku qusayn aad inta ku dhexbooddaad ku dambaabeen marka diinta islaamka waxay na siisay 15 qodob oo qofki 15 ka qodob sameeya dambi dhan uusan ka dhicin adigana 15 ka qodob hadaad sameeyso weligaa dambaabi maysid haduu marka qofku uusan dambaabin maxaa faa'iido ku jirta markay timaado waxay tahay hadii aadan dambaabin adduunkana farxadaad ku noolaanay aakhirana jannada rabbi ku ballan qaaday iyad gale marka 15 ka qodob aan rabaa inaan mid mid u dul istaago insha Allah waxaan isku dayaa inaan soo koobo qodobkoodu waxa la yiraahdaa yacni waxaan xaaraanta la yiraahdaa waa badbaado xaaraan waa badbaado maxaan kaga jeedaa wax kastoo lagu yiraahdo waa kaa xaaraan ma ahan xaq aad adiga laheede rabbiga adiga ku abuuro ugu xasdaa isticmaasho ama aad samayso inay ku dhibaateynayaan darteed iyo ilaahay kaa xaaraantinimeeyey wax kastoo lagu yiraahdo waa kuu xalaalne ma ahan wax kaleete waa wixii aad u baahneyd inaad cunto oo haddaa quraanka fiirido waxaa lagu leeyahay markastoo xaraam ilaahay quraan ku yiraahdo qabiisaal raacina xaraan wax xun bisa laga xaaraantinimeeyey xalaal aayad kastoona hadaa maqasho dayibaada ku xugo wax kastoo xalaala marka waa dayib wax kastoo xaraanana waa qabiis berigii New York taan anoo wada sawt la yiraahdo West End oo meeshaan yaro waxaa la yiraahdaa Hudson Bag anoo lugaynaayo yaa nin Puerto Rican ah oo Puerto Rican dalka la yiraahdo ayga hor yimid asalaamu calaykum yiro garow leeyahay marka calaykum asalaamu calaykum wuxuu yiri walaal muslim ma tahay haa alxamdulillah wuxuu yiri aniga mar dhawaan diinta islaamka qaatay ayuu yiri laakiin waxyaabo badan ayaan weli diinta ku diidan ahaan kaga soo aan disagreement kula ah waxa yiri maxaa kamid ah walaal wuxuu yiri aniga hadii ilaahay rag iyo dumarba asaga abuuray waayo wuxuu ragga u baneeyay oo dumarka uga reebay anigu marka taaba kama sii aadin hadaa taa qof ka aado waa isdiriraysaan waxa yiri waa su'aal fiican horta war xaaraan maxaa u taqaanaa what haram means to you aan yiri wuxuuyiri xaaraanta waxaa waaye forbidden waa wax lagaa reebay oodan sameey karin thank you aan yiri xalaashana maxaa u taqaan wuxuuyiri xalaashu waxaa waaye a place to anim xayawaan bismillah lagu qalaya xalaala waxaa yiri xoogaa meesha yaraa misunderstanding yar kaaga jira isfaham yar kaaga jiraan yiri oo kaa yar qaldan taasaan kaa yar toosina waxaan marka laamiga aan taagneyn ayaa waxaan tusay speed limit-ka calaamadaha ay ku qoran yihiin 35 bridge-ka calaamada ku qoran meel exit ku qoran tahay waxaa yiri calaamadahaas maxay yihiin markaas yiri calaamadahaas waxaa lagu xusuusinaa waxyaaba halis oo kugu dhici lahaa ee kaa celinayaan marka waxaa yiri calaamadaas qofka meesha ku qortay ma awooday kuu sheeganaydaayo waa ku discrimination ay kugu sameynaysaa mase lafahaagay badbaadinay wuxuu lafeygay badbaadinayaan oo meel kastoo calaamad ku qoran tahay waa badbaado waxaa yiri daba sidaa darteed xaaraan hadaa maqasho waa badbaado oo rabbi og inay kuu daran yihiin waxaan yaa kaa reebay waxaan yiri xalaashuse waa wax kastoo lafahaagay u baahnaayeen oda ninka aada ugu farxay wuxuu yiri fahamkayga diintaad maanta meel ka qurux badan iyageeda maadsantaa ustaad adu ninka marka qodob koowaad waxaan ka dhigay marka waxaan xaaraanta la yiraahdo haddaa u garato in lafahaaga lagu badbaadaayo dembiba kaa dhici maayo laakiin haddaa u fahanta xaaraantan in qof awood kuu sheegado ma samey kartido dictatoriyada ay tahay waaba ku dhaqaaqi laheed marka wax kastoo ilaahay kaa xaaraantinimeey u garo
in la faaga la baadinaa qodobka marka fahantane dambi ka dhici maayo qodobka labaad waxa waaye rabbiga ku abuure ka xisho ilaahigu ku abuure ka xisho xishoodka alla marka maxa waaye maanta qof kasto aanu soomaalideena iyo muslimkaana idin kala hadlaa oo ka hadli meel qof faajir oo ciyaal suuqa soomaalida islaamka oo muslimiinteena qof kasto dambi naga dhaca markasto dambi naga dhacaayo hooyo iyo aabe iyo ubadkeena iyo xaaska iyo odageena waa ka qarsanaa afarto aan isku ciyaal suuqeynahay ama keligaa inta qol isku soo xiraan dembiga sameeyaa marka sababta aan uga qariyay ayaga waan ka xishoonaa waayo ka warar markaan ilaahay ka xishooto hadda ani keligaa xafiis dhex fadhiya haddaan iraahdo soomaali iyo gaal iyo cadaan iyo midna kuuma jeeday waxa harta iska samey waa samey karaa laakiin markaan iraahdo qolkan yaa igula jiro ilaahay yaa ii jeedo oon rabbi ka xishoodo keligii markaan ahaana dembiga dhici maayo markaan magaalada usoo baxana nin ewelba is ilaalinaya sharaf ilaashanaya iska dhigaayey ma dambaabi karo marka qofka markuu ilaahay ka xishoodo dembi ka dhici maayo markaad ilaahay ka xishoo weydo aayadana maxay ahayd yastakfuuna min annaas laa yastakfuuna min illah waa suuratullah ala cimraan waxaa yacni dadka inaad ka qarsato ceebahaaga iyo dembiyadaada ilaahay ka qarsan weydo oo uu ku doqonnimo marka xishoodka alle oo xadiiska cumarna markii oo jibriil uu islaamka baraayay oo nebiga la fadhiyo salawatu alayhi wasalaam uu leeyahay aqbirnii can islaam markuu ixsaanka soo gaara maxay ahayd yacni an tacbud allaha kaanaka taraa fa in lam takun taraa fa innahu yaraaka oo yacni ahayd rabbi waxaa u caabudaana ujeedo oo kale haddaad ujeedina isagaa kuu jeedo marka xishoodku waa ujeedista qofka markuu ilaahay ka xishoodo dembi ka dhicmaa qodobka labaad marka waa saas qodobka saddexaad waxaa waaye waxaan macaasida la yidhaahdo gafka waxay nusqaamidaa nimcooyinka ilaahay ku siiya oo shee kaloo marka cajiiba ku jirto oo adoo hanti badan haysto magac haysto wax walba haysto markay macaasi aad dhex gasho waxaaga hoose u yara dhacayaan haddaysan u dhicinne wax kaloo cajiiba meesha ku jiro la yidhaha baraka barakadiyaa ka dhumayso oo waxaan arkayay xaliiga sheekeeya oday islii caday ku gado oo labaha wax qoysna ku biisho iskana faraxsan iyo kuwa islii dabaqyo iyo hoteelo iyo wax walba ku lahoo maalin iyo habeen ordaayo murugaysan marka hanti kastood leedahay haddaa macaasi ku dhex jirtid faqriyaa tahay haddaad waxba haysan oo laakiin aad wax macsiya iska ilaaliso dembi oo iska ilaalido barakaa wax walba kuu yeelanayaan habiyaadna ku noolaane qodobka afraad waxaa waaye dembi kasta laba ciqaabo uu leeyahay mid waa markaas aad samaydo isla markii mare midina waxaa waa caaqibadaada dambe xaggi rabbi ama ku xisaabi ama noloshaada meesha ku dambeynayso labadaa jeerba halkastoo dembiyo kaa dhaco waa lagu xisaabinaa tusaalaha ugu fudan waxaan kugu soo qaadan karaa hadda saantaa kugu sheekeynaayo sekereed haddaan shito kow isla markaa dembiga aan gala adigiyaa waxaa waa isla maarinkaas waxaa leedahay wa ninka ninaan dhegaysto ahay maba ciyaal suuq sigaar cabo jaa meeshaas dembiga isla markaan daqiiqadan ciqaabteedaan maraayo cirebta xunna maxay tahay adiga le kuma dhumine rabbigii abuuray iyo qiyaamihii iyo wixii la ii abuurayne ciqaabteeda waa umaraa marka dembi kasta waa qodobka afaraad ciqaab soo degdegta oo isla markii muuqato iyo ciqaab fogow leeyah markuu qofka taa fahmane dembi ka dhicmaa qodobka shanaad waa jacaylka ilaahay ilaahay inaad jeclaato hadda dhalinyaranimo markaa u fiirido gabadha wiilkay jeceshaa ama wiilka gabadhau jecel yahay waalidkii xataa usoo qaadanaan dhalinyaraan la hadlaa mogta qofka aad jeceshaa xaaskaaga waxaad jeceshaa wax walbay rabto inaad u samayso sababtaa u sameyneyda waxay tahay inaad jacaylka ka hesha adigana waxaa marka waa bini aadam dhexdiisa rabbiga adiga ku abuuray ee noloshaan iyo quruxdan ku siiyey markaad jeclaato dembi kaa dhici maayo sababta qofka aad jeceshaaya kuma hordambaabi kartid sidaa darteed qofka markuu jacaylka ilaahay intu u yimaado aa rabbiga ku abuuray jeclaatana dembi kaa dhici maayo markastoo dembi kaa dhacaa marka waxaa ogaataa ilaahay ma jeclid oo haddaa ilaahay jeceshahay maadan sameydeen qodobka lixaad waxaa la yidhaahdaa garashada qiimaha naftaada qofka markuu garto qiimaha naftiisa dembi kama dhaco oo tusaale berigii aan kow soo tahriibayaan meel suudaan dhexdeeda oo saxare cidla anuu maraayo keligay iyaan waxaanu u imid oday suudaaneysa oo xoolo meel ku gubanayo markii dhulka qabowga uu yahay lo-dana waxaa la mariyaa wax laami la karkariyey aa dusha laga mariyaa si ay u dhaxamoon geelana dad soomaalidana waxaan samayn jirna guda inta loo qodaa la aasaa madaxa bisaa banaanka la keena si neefka loo huuriyo haddii kale aduu neefka gudaha ka dhaxamoogo wuu u dhiman karaa
saad dirtid markii ninkaas oo xoolo gubanaan soo dul istaagay oo arkayna daalanahay xaraabanahay caano isiiyay dabo maasho u shinaay isku raqayn iska ag fariisan wuxuu ugu yiri nio doqonaato yiri nacasaata caqli ma lihid anigana waxaan isku maleynana caqli badan saar waay wuxuu yiri haddaan naftaada qiimaheeda gara laheyd hortooro baylaha isma soo geliseen oo wuxuu yiri qofta riibaayo saxare iyo dhulkaas soo mara haddaa aragto kow hortooro wuxuu yiri qiimatu nafsi oo quwat alidraag u adeegsada awoodda garashadaa ku yar u yiri marka caqligaaga wuu hooseeyaa qiimaha naftaada maadan garan qofka markuus wuxuu yiri qiimaha naftiisa uusan aqoon kow naftina baylahau gelinaa labana dembi uu galaa oo waxaan ilaahay u diran iyo risiqi iyo wixil inta ka iimaan beelo oo ruwaayado kale galaa laakiin wuxuu yiri haddaa gara lahayd uri qiimaha nafta waxaan maad samayseen sidaa darteed marka qodobkan lixaad waxaa waa garashada qiimaha naftaada ay leedahay haddaa garataan marka qof weliba aad garato qiimaha naftaada ay leedahay sababta lagu abuuray waxaa aad samayn karto dembi dhankaa dhici maayo qof kastoo dambaaba haddaad aragto ama heer siyaasi ama heer wadaad ama heer fanaan qof kastoo dambaaba haddaa aragtana qiimaha naftiisa ay xagga alla ay kaleedu isu weli garan sidaa darteed marka qiimaha naftaada garab qodobka toddobaad waxaa la yidhaahdaa rajooyinka adduunka aad ka leedahay soo koob oo nebiga salawaatullahi calayhi wasalaam wuxuu sameeyey asxaabta asoo la sheekaysanaya iyo afargees bokso u sawiray markaasuu dhexdana calaamad ku sawiray bokska banaankiisana calaamad ku sawiray markay weydiiyeen wuxuu yiri bokskan waa noloshiina adduunyo yiri intiinaan dhexda ku jirtana waa adinka waxaan aan banaanka geeyeyne waa rajada nolosha marka rajada nolosha nolosha maba ka mid ahba sidaa darteed marka taa ha raadinine middaan aad ku dhex jirtiin leh raadiyo oo micnaheedu waxaa waaye hadda haddaad istiraado rajada nolosha fogey waa dambaabeedaayo hadda fiir rajada soomaaliga ugu weyn hortoor anaga soomaali daanna maxaan ku dambaabnaasaan idin iriba siyaasadaha iyo waxaas hadda markaa rajadaada weyneysa maxaa isleedaa marka siyaasadan dhexgal dowladahan iyo waxaan la sheegaa xildhibaanadaani hami noocaas soomaali kasta wuxuu rabaa inuu siyaasi noqdo meesha u cararo maxaa keeni way marka rajada uu nolosha kaliya qofka fogeeye marka haddaa rajada soo dhaweey laheed ee aad tiraa warniyo berison inaanba gaaraya ma hubo waaba dhimo karaaye bal caawo inta dembi aan ka galayna aan maslaxeeyo waco inta aniga aan waxu qabana aan saamaxo ee rajadaada dhanba caawo aa kusoo koobto habeen kasta caawo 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 marka qofka rajada nolosha uu ka qaba soo kooba ma dambaaba qodobka sideedaad waxaa waaye hankaaga rabitaankaaga dhexdhexaad ka dhig dhexdhexaad markaa kuleeyahana ha ila aadinina xisbiye iyo wax seesto dhexdhexaad ka noqo maaha adigaba nolosha hanka aad ka leedahay dhexdhexaad ka noqo oo diinta islaamka tasarufna way diiddo inaad yacni ku talax tagto way diidda tafalludna waa la diiday oo ah inaad ka dhacdo oo horumarada shaqsiyadeed inaad guri samaydo ilmo dhashood noloshaada midda ilaahay kuu abuurdhan aa garata inaad ka hartane waxaa waaye waa dembi inaad ku talax tagteed waxaan lagu dirin bursatane waa dembi marka sidaa darteed qofka waxaa dembi oo isaga ilaali karaa marka uu nolosha hanka nolosha uu dhexdhexaad ka noqdo qodobka sagaalaad waxaa waaye waxaan la yidhaahdo iimaankaaga ilaali iimaankaaga ilaali oo waxaa xaqiiqaa qofka markuu iimaankiisa halkaas joogo dembi kama dhaco intaad nooleedna dib isku fiiri wax kastoo dembiyo aada samaysay iimaan daraa kuu geysay haddaa wax xaday haddaad qof cayday haddaad wax samayday haddaad nin wax ka sheegtay haddaad gabar ku qadaftay wax kasto iimaanka adoo kaa maqan yahay iyada dembigaa kaa dhacay laakiin qofka markuu iimaankiisa buuxo wax dembiya kama dhacayo sheeko waxaa jirtay youtubeyada maan ku arkay shiiqaa ka sheekeynaya wuxuu yiri nin wadaado shiiq weynah a mid gaalo ay wato wuxuu ku yiri shiiqow aniga iyo adiga iyo eygeygayaa qiimo badan ninkaa nin iimaan badan waa waxa su-aashta la weydiinayo markaas wuxuu yiri haddii eygaaga iyo aniga qofta qiimaha badan waxaa lagu ogaa karaa yiri anu haddaan dhinto yiri aakhirana aan naar galo eygaaga iga qiimo badan laakiin haddaan intaan dhinta janno galo yiri eygaagana ka fiican maxaa ku tusaya marka qofka markuu iimaankiisa sarreeyo waxa uu arkaayo dhanba waxaa waa ilaahay iyo sababta loo abuuray iyo halkaas markuu iimaankaaga yiraahdane waxaa arkeydaa youtube iyo hebelow iyo gabar iyo wiil iyo wax yaroo hooseeyo inaad dambaawdane way fududahay marka qodobka sagaalaad waxaa waaye iimaankaaga mar weliba badi xataa qofkaa xanaaji karta ma arkaysid haddaadan xanaaqin oodan baahi kaleo adduun iyo mid aakhiro inaad macaasi gashana ku geli maysa sidaa darteed qofka iimaanka badan ma dambaabo qodobka ugu dambeeyo
aan ku soo koobayo oo kulina afka isaga ka soo xirayo waxa waa waxaan loo yaqaanaa qaflada qaflada inaa ka baxdo qaflada hadaa isfiiridana waxaa arkaydaa dadka iyo annaga iyo kulligeen inaan qaflad ku jirno oo mabdii dhaloo abuuray iyo wixii intaan xaqaaiqdina loo abuuray yara meel dhignay aan ku yara mashquulnay xaqaaiq annaga aan samaysanay oo waxaa arkaydaa cidaa tacsi galeedaa waa wace waa u tacsiyeyne beriya meedka la aasaa lagu leeyahay beri dambe hadaa ciddi wacdo muusigaa u shidan la heesuya shalane murugaa ka muuqatay maxaa arkaydaa marka qofka markuu qaflad ku jiro xitaa wuu xanaaq badan yahay wuu dagaal badan yahay wuu calaacal badan yahay wuu baahi badan yahay wuu wax raadin badan yahay laakiin markuu qofka qaflada ka baxo xitaa wuxuu ogaanaa risiqan oo cunaayo sababtan loo abuuray waxaanoo dhan inta fahmo oo nolol wuxuu ku noolaanaa aan dembi dhan uusan ka dhaceen marka qodobka ugu muhiimsanna waaye isku day inaad qaflada adduun ee nafeed aan ku jirto inaad ka baxdo 10 qodob marka maadaama bil ramadaan inoo dhalanayso bishaan ramadaan horta hore ku practice garay 10 oo maalin kasta 10 midba mar iska fiiri markaad bishaan ramadaan bisle 10 isticmaasho wallaahi markuu ramadaan kuu dhammaado noloshaada inta ka dambeydana aada waddo adduunka intaad joogtana farxadaa ku noolaane biidni illaahi alkariim aakhirana jannaad geli aadan kuu salaamaa.